dalkooda wax u qabtaan. Waxaan hawshan bilaabnay bil ka hor ilaa iyo haddana weli waa wadnaa. Wiil kasta lacag baan u aruurinaa guddiga abaaraha uu mas-uul ka yahay Sheekh Baaruud. Albaabaha Soomaaliyeed ayaan garaacnaa, bisnisyaashana waa aadnaa. Lacagta ugu horeysay waxaan dirnay March 12, 2017, waxayna ahayd $30,568. Laba maalmood kadib waxaan dirnay $5,250. Wiilka bacdi waxaan dirnay $10,201. March 29th waxaan dirnay $5,465. Arbacadan la soo dhaafayna waxaan dirnay $5,128. Lacagta waxay gaadhay $62,116. Welina hawshan way socotaa ilaa ay xaaladan degdeg ah naga dhammaato. Jazaakallahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaakir, waxaan ka mid ahay dhallinyarada guddiga abaaraha ee magaalada Columbus. Marka koowaad, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha quruxda badan ee sida sharafta lekaga soo qaybgalay xafladdan. Waxaan si qaas ugu mahadcelinayaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiya xafladdan soo joogtada ah oo socota 7 iyo 10 sano oo madax u yahay walaalkii Bashir Geele. Waad ku mahadsantihiin shaqadaad u haysaan communitiga oo halkaas sanad kasta aad isugu keentaan ilaa kumanaan Soomaaliyeed. Anigoo aanan ku dheeraan, waxaan rabaa inaan wax yar oo hal daqiiqa aad ila daawataan yuriyowga soo socda. Waxaad u jeedaan waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabo Soomaaliyeed, waa caruurta Soomaaliyeed iyo fiijirka Soomaaliya oo sii baaba'ay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay, waxaanu diintiisa ku sheegay, qofkii qof muslimna oo walaalkiisa u naxariista ama qurbo ka fujiya ama sadaqa siiya, asagana qurbooyin usoo socday ayuu Ilaahay kaga xijaabayaa ama dhibaato kasta ayuu Ilaahay kaaga fududeynayaa. Maalin kasta waxaan u weynaa inaan caalamka aan dhahno waxna siiya. Haddii aan isku imaano wax ayaan qaban karnaa. Taasna waxaa caddeyn kugu ah $2, $5, iyo $10 oo la aruuriyey ayaa waxay noqotay $62,600. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Dhallinyaradaas aad u jeedaan waxay garab ka saarteen waajib
anagana wasaar adigana ku saaran waayo ilaahay wuxuu leeyahay walaalkaaga masaakiinka ama ku dhibaataysan yahay waa inaa u naxariistaan dhalinyaradaas waxay naga mudan yihiin inaan ku taageerno inaan ku dhiirogelinno inaan niyadda ugu dhisno laakiinse dadka qaarkooda markaad wax weydiiso baabuurka ayay kugu soo sheelgaranayaan dadka qaar ayaa albaabka kaa horkeenaya dadka qaar ayaa ku ceynaya maalin kasta marki aan gurigeena aadayno anigaba haddaan for example aan iskaga soo qaado waxaa niyadeeda soo geliyaa in aanan mardamba aanan ku sabana in aanan soo laabana lacag aan aruuriyo waayo 20 qof oo ku ducaysay waxaa ka xanuun badan hal qof oo niyadda kaa jabiyay oo ku cayay waayo niyaddaada waxaad gelinaysaa war lacag baan aruurinaya qofkan muxuu u ceynaya qalbi alaa ay dhaawacayaan laakiinse markaan guriga tago oo waxyar aan qubaysto oo aan caano cabbo oo tv ga daawado ayaan waxaan arkaa hooyada soomaaliyeed oo dhibaataysan oo weynaysa damiirkaygana ma u qaadanayo hal qof oo i cayay inaan hooyadaas aan iska imisaabo sida dhalinyaradaas ay isku xilqaameen ayaa waxaa lagaga baahan yahay inaad adigana isku xilqaamto oo wax kastoo adayso aad ugu rido dadka qaar ba waxay ku leeyihiin sana ayaan ku ridin waxaa laga yaaba inuu $5 ku di yacni anigu aanu ku dheeraan qofkaas hooyadaas dhibaataysan adiga maanta meeshaan fadhiya ee suudku xiran ilaahay waa uwada simatidin ee adiga ilaahay ayaa kuu naxariistay sida uu ilaahay kugu ilaahay u awooday maanta qofkaas in adiga ahaato hooyadaasna ay ahaato qofka xaggaas fadhiya inay ahaato ilaahay u awooday laakiinse naxariis uu ilaahay kuu naxariistay ayaa la caawa meeshaan ku fadhiisaa oo telefoon $600 uu jeebkaaga ugu jiraa sidaas daraaddeed ilaahay wuuna intixaamayaa waana test walaalkaaga dhibaataysa wax kastoo jeebkaaga ku jiraan sii waqtiga waya daraaddiis yaani iloobin beri subax dhalinyarada waxay sugirsaa car wash subaxii 10 ilaa galabkii 7 sidoo kale car baa xataa dhalinyaradu ay qaadataa fanaanada la iibinayaa anigoo hadalkayga ku soo xiraya dadkaas dhibaataysan waxaa loo qabtay